dabka la sii horreeyay inay YouTube riska ugu ragga badan ay ku dhex jiraan warni xishooda xishooda oo laba dumar oo is haysta talaq inta tiraadaan hal kala safanina sharaf bay ahay inta nin gabar ka laalaada aad u kala heebisan ninka iska laalaadinay ta sharaf baabay tahay assalamu alaykum raxmatullahi ta'ala wa barakatuh konti waxaan u naysay dilaati ba khayrta qaaliga magistu guud cali saaka joogtaan halka naga daawan saamad naga fursad channel kana abuur caawib leh wana walaalkiin dil soo dhawaada een halkan waxaan doonayaa in arin yar oo runtii isjiijid badatay oo dumarkina gaar iskuweeriyanayaan ragina gaar iskuweeriyanayaan ee talabaadna de dumarka wax weeye waa la kala qabtaa ee looma garnaqo haddastaa dumarka u garnaqo waa dhibaato inteeda leeg een dumarku waa laba wax weeye in la kala qabto oo ragga tu soo dhex kala ragu kala qabasho un bukeysama uma garnaqo uu kala qabtaa uu kala kaxeeyaa garaarista dumarku waa maatiinay ka masuula hadii dumarka la doonayo in loo garnaqo dumar waxa u garnaqan waa dumar macnaha marka sheeko dumar ay tahay sheeko dumar uu tahay dumar uu baa dhexgalo iraada hiblaaya qaldan hiblaayaana saxsan oo halkaas ku dhameeyaan haday sheekadaasi sheeko dumar ay noqoto oo dumarkaasina lameyn waayaan ay ragu soo galaan tanna ma dhageystaan tanna ma dhageystaan digal maanta dhan waxay iga tiri wuxuu iga yiri waxaan ka yiri waxay ka tiri way ku dawaqinayaan hawkan mid aad aan rumaysatay ma garanaysid mid walba yada doonaysa waa saxsatay marka waxay ku qurux badan yihiin marka rag soo galo inay yiraahdaan inaad eraydna joog adiguna gabadha joog mid walba midkiisa oo gacanta uu qabsado oo waaga ku kaxaysto ee waxa weeye horta day weylhaan iyo muuna midna day inagu maynu dhalin oo ma oranayna day weyn dhalo kaxaysanayna laakiin waa laba hablood oo inala dhashay sidoo kale waa laba maamo sidoo kale waa hablo soomaaliyeed sidoo kale waa maamooyin soomaaliyeed sidoo kale waa dumar soomaaliyeed een ajaabna ma hayday inaga inala dhasheen waxa weeye hotayga dhow talan siinaya aan ugu horeysiiyo horta waxa ayaan dara ah oo sharaf dara ah in aad isku caydaan dharkii iyo hugii aad xulanayseen sida hiblaaye masar hiblaayo surwaal hiblaaye maxay kale waxa isku caydaan waxa sidoo kale ayaan dara ah in mukhaadaraadkii iyo waxyaabihii aad isticmaalayseen qaar ka mid ah idinkoo sita xitaa miidiyaha la soo fariistaan qaar ka mid ahna ayagoo sawir ahaan ugu jira miidiyaha la soo fariisiyo waa ayaan darro inteeda leeg waxaan ubadkiina arkayaa wlaadiina arkaysa tolkiina arkaya xididii xigaalkiina way arkayaan dumar baa tihiin dad baad la dhalateen rag baad la dhalateen dad baad ka soo jeedaan sidoo kale dumarku waa qaran ama waa dowlad sidoo kale de xidid baad leedihin oo ubadkiinnu ubad ka aad dhasheen dad bay la dhasheen oo ubadkaaga iyo caruurtaadu de xidid baad leedahay xigaal baad leedahay marka xididkii waa ku arkaya xitaa oo ilmahaagii baa ku arkaya oo ilmahaaga ku aab oranayo iyo ku eedo oranayo ku hooyo oranayo waalidiintiisa kala ahayd baa arkaya in maanta ilmahaagii yaraa aad sharaf darro adigu aad u soo jiido oo leedo hooyadaada saasa waxa weeye xishoodku waa qayb ka mid ah iimaanka hadda eeg xishoodku iimaanku ka mid yihi garaasa qof bilaa xishoodi waa qof bilaa iimaana waa qof bilaa diina waa qof bilaa dhaqana waa bi qof bilaa akhlaaqa waa qof runtii xitaa qof walba halkay akhlaaqdiisu gaadhsiisan tahay ama ha yaraada ama weynaadee ayay gaadhsiisan tahay ujeeddada guriga uu ka soo jeedaana macnaha haddaad akhlaaq xunta xolaniya waa saameyn gurigaagii waalidintaada ay saameyn ku yeelanaysaa maaha macnaha haddaad waalid tahay aad xumaato inaad waalidkaaga saameyn ku yeelanayni haddaad xitaa weyntaooda fardan jir ama sideetan jir tahay ood xun tahay waxa weeye waalidkaagun bay saameyn ku yeelanaysaa ilmaha wanaagsan iyo qofka wanaagsan halka uu ka soo jeedaa wanaagsan waxa weeye dumar baa tihiin inaad wanaagsanaataan idinka sharaf idii tahay cayda iyo aflagaadad aad mar walba miis iskugu soo fadhidaan inaad joojisaan idinkaydii wanaagsan tahay een labada habloodna waxa leeyihi macnaha waan ka qajilayaa inaan dee idacanaanto waan ka xishoonaya sababtoo ah si haddii loo eego waalid baad igu toosnaanaysaa macnaha marka runta laga hadlo inaan idacanaantoon waxaasaadtaasasaasaaado waa ka qajilayaa waa ka xishoonaya waxa qurux badan idinku inaad xishootaan waxaa jira mobil laysku hayo sidoo kale oo ay leedahay muna mobilka muna waxaa la leeyahay mar boosbaas baa qaatay boosbaas wuu ka hadlay muuqaalkaas dee ciddii aragtay baa aragtay waa u sheegay inaanu mobilka qaadanin qofkii demokraati aana de uu iskeeno ama igu caddaynaya buu leeyahay mobilka qaatay sidoo kale waxaan arkay ilhaan rago oo leh mobilka muna aanaa qaatay oo ka soo qaaday muuqaal ay ku dhex sheegaysaan arkay eeg muuqaal mobilkeedii aanaa ka soo qaatay waan hayaa muuqaal ay kaga hadlisa muuqaalkii ugu horreeyeya ayaa waxa weeye
أنا لا أعرف مركز كواد إن إلهان إن هرت كو هذا الكمال بكبر العامة هذا الكستعمال بكبر العامة هذا كستمشي وكسر بالعامة هرانا جم مجرن كرناه لكن هل كميري أنا قعد عن أركيين بلوضي وإلهان صابت قريبة تكتي قريبة مناها على جم مرتقى ذي سيد الشكتم تمونا أيام مرتقى الصمي صي ويتجين خغب جلان والله اسم ارتقى هذا والله اسم عسوما حوية وحماشي يمي بوس باس وصدو ساقونا الشاقاي إلها ناعي الشاقتاي لكن بوس باس لفتكي سأفكي سوكا غرتاي لكن موناعنا الشاقين ولينا عنا نرق يضو له وحاسو ايمي بوس باس عنا نعرق لكن سي بوس باس ايمي بوغو كدشاي طاد اسقبا وحجر كده حيو وعرف نحمري وإلهي سكو قدريو إلهي سبضي وهو قودي سكو أها إن أتكشى كيسان بو قودي قيلودو دكتلا ده هبلايا نقبكري ويني يهبلايا سيدان فراحة تري ولا غير قرح بنيا منفعنا تلما تانا قبدا عن قبو حدي متانا قرافة دير نصور دح مرو لقرو أو قوف عنو مرتقى عدنو يقول جيجي مرتقى عنو مرتقى عدنو ونو كالو نو يمي انتو نقب حميري عنو سو استغرادة ساسي سكو لحايا عمين ده فراحة سكي قليني وحان آدو قبني آدنو دي ديوي وحوي الهان والعلي القرحي وحي آدكو قلتن تهي قرأ قادو جوجي واحد ودنا مونا ينقصي مونا مر على علي ذات مكان أركبا هبلايا نوحي دي صوديقا يا يه هبلايا فضي حضينا يا يه هبل يوه رير هبل موي وحكا لما لها يدنا وحوي اياد اللفتي ده مونا وحقر لها اسكده معنا قف لن وكلها اللي يي oo idinkoon isba qabanin ka hor aad screenshot ka sii qaadanayso lacalla hebel baan is qaban doona oo waan soo dhigi doona balaayoon baa sii saartan samiyadugu eeg abaaraha Soomaalidoona abaaraha soo socda marku roob da'o abaartii hore kayd kama sii dhigtaan biyo xireen ma sameystaan macnaha laakiin seenagu hebelka aad isku fiican tihiin واحد حقوسي قانس بريتو له هذه حماتي أبارب عن اعتماد أفلجات قرن اعتماده هو بارد ميا تحسنا هو دواتي تي هذا لك مونا إحنا يوحى دواتو كوجي ما نسا إن نقفنا كل هاللي وعيتوني أنا هنا نقفنا كوامين وعيتوني مرك الله هذا إسكريشود بكا هي إسكريشود بكا قتة صورتنا كا هي وإحنا نقول نسا إن أدينا دك كأمين بحان أو أن قفت بهلو أنو كأنين تسيكي نسا معناه اللي بدينا بالله قضب بين دي شيء غير دم كرنا سا ما wax kala ma sifarayo oo ku qaldatiin ilaana waanu sheegay in muna waniga alaade macnaha heer dadku dad soo garacaan ay ka dhuuman doonaan ayay de gaarisa marka waxa koora laha mid walba midka kale adiga sharaftaada ay tahay in mid walba midka kale sharafteeda ilaaliso waxaad wada walaaqan jirteen iyo waxaad wada eriyeen jirteen iyo waxaad isku ahaydeen iyo wixii idiga dhaxeeyay iyo waxaad isku qabateen intaba dad ugu ma jirto dadka miiriya idinkay danidii ugu jirtaa inaad intaba dib u jeesataano idinka sharaftiina ku jirtaa day muuni soomisto miirihum muuceebin muunina ma ceebobin hadii ilaahay soomisto ilaahaynaada soomisto day muuna qulmi ceebobin een ilaahayna qulmi ceebosila wad ceebowday qararaysa marka waxay la dumar baatiin sharaftiinu mar walba idinkay muhiimadii tahay isku daya inaad markasta wanaag aad wax ku dhameysaan een anagana aanan maqashaan hadalkayga tix gelisaano oo samaysaan isdhageysi iyo ixtiraamo aad joojisan hadalladan foosho xun leh ee hooyacayga ee nasabacayga ee macnaha hadallada hadalbaadul ka sii liito aad ku hadlaysaan waxaan waa recording wii ugu socda hagaadan de soo dhigsada saada u gan wax de la dhageysan karaya maaha wax umadiid ugu dhageysan karaysa de maaha وحتى حتى هذا الكلام هي يدأدين حتى اسم لها ويدأدين أي كون هذا الله أتكو هذا لسان مركه وين هذا الله سكر كقط شان وين هذا الله في الكين أتكو هذا شان ساسا كوضع ما فهمتي بكرة إن شاء الله إذا فهمتي بتشاء على هاي إلى هوا وين كي يدوم مركبها هنا دورة إن ت وحنا رجل نون نبى قبر مقال كدوبي نبى قبر سكرين شوت كقاعدة ت سو كون يجي سكرين شوت يخلق قاعدة نيا أي سكوك فانيا ya day imaan baa inaan looga heelin markaanu idii kale heelimayna dumar baati waxa soo kalna ma qurux badna gabad ninka laalaado yur waanu ka waran
لكن قبل قبل كله على دنا حشود وانا وران دنا مركا كله حشود إن شاء الله لا قاطب هذا خير إنه هو ختمه ومد ميريا يدك كوميتي دي نما كان أركو ويدله وده يبي مركا عارفو إتاعي كبر هو بعد كيسة كري وعي وحبانو صوف الفلي مايو حبا كنا سواق قادن مايو لكن هذا الكه جودة ولا نمو ضد نمو سومالي نمو معناه أما إني كني أما ورالك أما حتى قرارسا سومالي نمو حتى تحتا mid bayaan ahaanina afka qoraynu wadaagno oo kaliya afka Soomaaliga qoraata aynu isku gudbinayna naxariista iyo walaalnimada aniga kaga calka aan biday inaad qaadataan oo sax kala aamstaan aynu jecelaysan laha aad iyo bawmaasatiin khari afan bay dirajinaya dabka la sii horay inay youtuberiska walba rag badan ay ku dhex jiraan warni xishooda xishooda oo laba dumar oo haysta talaq inta tiraadaan hal kala safanina sharaf bay ahay inta nin gabadh ka laalaada adu kale hiisan ninka iska laadinayni ta sharaf baabay tahay.